waxaan qisooyinku waa fara badan yihiin xusuustay oo qiso inaan sheego ay lagama maarmaan tahay fii hada albaab nin sheekhu mashaaikhda reer madiina ah oo haddaba nool oo la yidhi waa nin caalim ah mahdi madiinu kutubta ka akhriya oo aan filayna nin ahlu khayra inuu yahay waxaa lagu leeyahay ilaa yowmina haada mid ah kontonkii waa u dhaafay weli ma uusan guursanin wuxuu u guursan waayey sidii dadkii waraystay wuxuu ka baqayaa qofka uu guursado inay hooyada isku dhacaan isaguna meelaan hooyadii agteeda ahayn ma seexdo yani ma doonayo meesha hooyadiis buu u khidmayaayo qolkeeda qol aan ahayn inuu seexdo ma rabo hadduu guursado marka xaq baa lagu yeelan waa inuu islaantii qol kale la tagaa waa in arrimahaas marka ma yeelin baa la yidhi horta taas anigu kamaana maqan laakiin qisada aan maqlaan idiin sheegay oo cajaa'ibta leh qisada waxaa ii sheegay nin soomaaliya oo isagu yani dee sacuudiga ood garanaysaan kafiil ka yahay kafiil ma taqaanaa waa wax ilaahay idinka xoreeya idinka waxaa waaye nin baa adiga mas-uul ka ah waay inuu nin mas-uul kaa noqdo ayaad ku joogaysaa marka ninka kan nin sheekha oo soomaaliya iga sheekeyna wuxuu yihi sheekhan waxaan isku aragnay meel jidda ah isagu mareer madiina wey wuxuu yihi buu yihi sheekho waxaan rabaa yani nin darawala oo aada baan mashquul u ahay hooyaday iyo walaalaha iyo gaariga ku kaxeeyo haddana ahli diina oo weliba usra leh baan doonaya sheekhana waan aqanaa buu yihi markuu saas yihi anaba diyaaraba waaye marka anigu magaalo kalean joogaa buu yihi oo aada uga fogo januubka meel koonfurta khamiis bisheen meel wuxuu buu yihi imow madiina isugu kenkeen almuhim tigirkii iyo wixii iyo lacagtii iyo wixii buu isiiyey buu yihi halkaas inaan isugu tagno marka waxaan u imid buu yihi inaan marka hadda ani kafaaladda sheekha ku wareego oo dabadeedna khidmadiisii galo madiina iyo xaramka iyo khayrkii inaan ka faa'idaysto waan imid xaramkii baan sheekhi baan la kulmay sheekhi isuu iisii waday meel hotel uu dejiyey buu yihi lacag buu iga bixiyey wuxuu yihi intaan kaaga jawaabayo ama haroos hawsha ka bilaabayn halkaa ku jir afar bilood ilama hadlin buu yihi maalin kasta sheekha waa isarkanaa waay arkaa waa isalaama waa iska tagaa waa iska ilama hadlin afar bilood oo hotelkii lacagta bixinayo kadib ayaa wuxuu yihi aan sheekha isaragnay sheekh dee xaalku muxuu yahay horta waraaqihii wuxuu ii sameeyey buu yihi kafaaladii iyo wixii magaciisi wax dhan waraaqihi waa ii dhammaystiray shaqadii inaan bilaaban sugaya waa yimid wuxuu yihi buu yihi dhagayso aniga hooyaday weligay intaan jiray hooyaday kelimada ay tiri kuma celin saas wey hadday tiraa nacam khalad ha ahaato sax ha ahaato weligay kelimad dib uguma celin marka wuxuu yihi arrinta markii aan kaala hadlayay hore nin baa jira darawal u ah hooyaday oo reer waddankeenna asalkiisu muritaniya yahay oo reer waddankeenna ah ninkii marka xoogay markii dhaliisha ay timid oo inaan isagii aan iska sii dayna ay noqotay intii aan hawsha ku maqnaa adiga xaggaaga ninkiibaa hooyaday ku cabtay oo yidhi ma garanaysa hooyo sidan waayo marka markii aan soo noqday hawshaadiina ay dhammaanaysaba meel fiican ay noo marayso ayay hooyaday waxay tiri waxaan doonaynaa ninkii hore inuu noo joogo ee iska daash ma oga buu yidhi hooyaday inaan nin la soo ballamay oo lacag ka soo bixiyey oo kharaj galay oo adiga kula soo ballamay oo ma oga buu yidhi anigana caadadayda ma aha buu yidhi kelimad ay tiri inaan aan u jawaababa yacni inaan ada hooyo meeshii nin baan u yeeranay oo xaaladdu halkaasay maraysaa igama suurtooda buu yidhi waxay tira unbaa soconay marka saas awgeed iga raalli ahow iga raalli ahow aniga meeshaas ma geli karo maadaama hooyaday tiri ninkii horaan rabnaa khalaas hadalkeedaa soconay adigu marka lacagtana qaado madiinana meeshaad iska joog sida kalean kuula dadaalaya u khayr laakiin booskaas ma geli kara buu yihi maka suurtoobi lahayd nin waqtigeenoo kale zamankan jooga weliba oo zamanu tafatux iyo zamanka furfurnaashaha iyo dimuqraadiga iyo hadalka iyo wadadooda iyo alaabtan ay wada socdaan makaa suurtoobi lahayd say ku dhici kartaa o nin baan la hadalay nin baan keena xataa si wanaagsan xataa uga dhaadhicin karaa ma doonaayo waxay tiraan baa soconay marka walaalayaal xuquuqda waalidiintu waa arrin aada iyo aada u weyn ninkii ilaahay waafajiyo oo ilaahay subxaanahu watacaalaa siiyo xabbigiisa iyo nasiibkiisa uu ka dhigo aabihii ama hooyadii oo da-a oo u baahday ninkii ilaahay siiyow nicmaa ilaahay kuusoo xerogeliyey barwaaqaa ilaahay kuusoo geliyey jannada albaabkeeda ilaahay ku dhigay adigu albaabkaas jannada ha iska xurin haddaba waad la socotaan waad maqasheen xadiidka nebigu u yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu yihi waa duco jibriil duceeyey
نبي محمد عليه الصلاة والسلام أمين لي حد أمين ولا ذا جبريل بادعي رغم أنف رجل كبر عنده والداه فلم يدخله الجنة وحبابا أهوغي أخساري نن أبيه هو يدي كؤك وينادين أما ميتكوت ويسن إيه وصبب أنه جنة دين وقلوا جنة دين قليم وهي يعني إحسانك وإحسان فلي وناق الله إيمان أيه أيكو جنة مضانية هدو تاقنا وعينا هدي جنة دي هلي مايو هلاك بكل رعاية مركوا النعمة وين وفق إلهي لبا والد وسي نعمة وين وحنا دقاتا بركة أردن إيه خير أردن إيه وناق أردن إيه الإلهي ما شاكو لحدي قصوين كو سنة دي شيء وسكبتن يهين حجكي دويد بري دويد حجكي هداها بأن الشيخ ومصري اسكو وضن كان قطر كوضن بهذا لي موضوع حقوق يعني قرن ماي وحيبقى هاد مالميه حجكا لكن موضوع عجائب له يعني شيء كذب وكب الله بيبا ضد بضم بالله هذا يعني وحيل مصر ماشى مصر اللي يلعب عمارة وتقنا بلدين وين هي جبتي بهالباكو قر حيوا جبتي عمارة دي ودوما جبتي بل وشرفت وحكون هول كم هذا ضد كون هول غير ككوبن قف دو مرة عرور له ويلي بمد الممركز ناس كإنه جنش رضيعة إيه هو يد أو دقة أي الله نور أنت هسق نكى جرجال هم جو وكم قيني دب كي باقب صدي سو سعودي جرجي وقالي جرجي مركو قالي دب كي باقب صدي وحين نقطة مركا إن لقى عرارو إن المه اللي فكته مركا المه ذو بدينهن مربى مد بيدفتا والله فكته مربى مد وحاش كسو قال إسكو قب صدي بمركي ودم بيسي دب كي إيه قرحي وينا إيه هو يد المه أي ده شيء أو مركا رضيعها ناس كانوا جي ميد هذا قاعدة ككلنا قرحة بكون عي جاس كي واحد نبى أسقف صدي مركا وأرن خطر أهو وأنا موقف حساس وي خطيرة كنا المهن وابير كذي كنا وهو يدي كيفي مركا مركب وحي الشيخ إلى أي وحوى فجي إن علمه يسكدي شو هو يدد أي قاد هو يدد مصر عنكرت هو يدد بيت ضفت لي لبو دي مركب سي ماشي كتورتي أي كل عرر ليسي قرية كالي سيدا دي أي شيء بقى قرية سلقر حي قول كيو لن شقدي ونبا بك ما لا سوى قريك على مركب يدو مركب إن هذا أو شانو أي أركيسو أي ماشي إسلا ضمست نقطي علمه يرانا وكجرة لكن والله فرحي وماشي ولو لكن يدي ما فرحي كرتوه دي علمها دي او ناس كانوا بي كسوة تكتي لكن محيب بدبال سوي دي شيخ وحن اقول لارتي شيخ موافي بالليلة وحن يري مركي اللي هيمي والله دي دمس كي مادين طيب ماشي ولا دنبس بين نقطي بحيب مركز سوين الكالقات قادان وبل بحي علمه في ريان شيخ إلهي مرعي شوكو الأرتي والله ببيرو حلو تقى علمه يرى أو سيدي سيء أو يهي أو وح تنى إينا كقبن ميلا وحبك قال قولي إنتي سيكال حتى سريرت وكجي في دنبس بين غطب إلا المهس يا بدبذين الله رب العالمين نبي إبراهيم قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم سوماهي قادرون على كل شيء ودبا وحبر ريبين المهير إلهي باب بدبذين لكن حكو بدبذين سبب بيلده وسبب تويدد دور شذا أي دورتين إني هو يدد أي معركة دور بدو المها كدور بدو أي إله سبحانه وتعالى كبت بهذه الماس حديثي والله سعطان وأن إني شيء وحديث مهمة وباب كان كسافسا سدح نن ربنا إسرائيل أو سفرة أي وحي روبا كسو دعي وحيس لهن بورتان هوستي ذا كقالا روب كان باشاس هي قالين أما هالكاس هي أبر ينبا آوو هالكاس هي أهيدين بور هوستي ذا قد كيال بي أهيدين بورتي باب لغا حوين كسو دعيو أفكي كأوذي وأما قشين حديث كان وضا مالين هي كل ينبادين وكو حرمي خلاص سدح دين هالكاس هي كجرة جوال إيا تليفون الله ما هيستو موبايل
dadka lagu la hadlo ama ambalaas loogu yeerto ama askar loogu yeerto. Fa maxay sameeyeen? Itasaluu billah, rabbi bay la hadleen subxaana wa tacaala. Ninkii bilaabay saddexdooda waxay dhaheen horta war saddexdiinnu wax idin badbaadin kara maanta male, ilaa aada ilaahay ku baridaan mid walba uu camalkaad isleedahay waa camalkii ugu muhiimsanaa ee rabbigaa kaaga raalli noqday, maanta ku bari, ka unbaa ku badbaadinayay. Nin baa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi allahuma ilaahayow kaana lii abawaani, laba aabbaan lahaa. Laba aabba macnaha aabbihii hooyo waay. Abawaan haddii aad maqasho fi luga alcarabiya waa takliib weeyaano, waxa weeyaan ab iyo hooyaa loo jeedaa. Abawaani kaana lii abawaani kabiiraani, oo duq ahoo da ahoo gaboobay labaduba. Waxaana caadadayda ka mid ahayd buuga dhaqankayga ka mid ahaa, marka reer baadiya la iska ahaayo, reer baadiya weeyo, wuxuu yidhi xoolaha markaan soo galbiyo habeenkii oon soo noqdo oo aan caanihii aan liso caanihii maalo, iyaga cidna kama hormarin jirin. Hadda waa inaan caanihii u qaybiyaa ilmihii iyo xaaskii iyo waxa soma, iyagaan ugu horreysiin jir, cid iyaga ka horreyso cabbi jirtay caanaha ma jiraan. وكنت لا أغبق قبلهما أهلا ولا مالا. مركا مالين با فوفكي إلى فوغادي بوير حولها وان صوت ضاهي ويسعدا إيهو سعدي لبدي والد بان إبيد بوير عانه وأصول لسي قدحي أما قاوه أنكو صول لسي بان وضا مركا إيهين وهردان إلمه واسو جيدا دطي كل أدو واسو جيدا مركا لبشي بوان ديري بوير كو إن عادة دي أنقفو oo aabbahay hooyaday cidna ka hormariyo taama yeeli kara buur. Inaan hurdada iyagoo hurda hurdada ka kaciyo oo rakaala canihii cabba iyadana waan diiday buur, waa ii suurta geli weyn. Xalkii muxuu noqday? Inaan habeenkaasoo dhan taagnaada buu yiri qaa'iman, habeenkii oo dhan waa taagan yahay, ma fadhiya xataa, waa dul taagan yahay iyagoo hurda, kaawihii oo canaha ku jirayna wuu hayaa, gacmuhu ku haya, ilmihii waa ooyayaan oo canihii nasiib ay leeyihiin, warkooda ma dhagaysanayo. Wuxuu sugayaa markay soo kacaan. Goor may soo kaceen? Goortii fajarki ay ahayd salaadii subax, markaasay soo kaceen. Markay soo kaceen buu caanahoodii siiyey. Wuxuu yidhi ilaahu arrintaas haddaan adiga dartaa u yeelay, ufruj cana maa naxnu fiih, arrintan aan ku dhexdhacnay dhibaatadan ilaahu maanta naga fayd. Dhagaxii biamrillaahi tacaala meeshii buu ka dhaqaaqay, duleyl buu bannay, laakiin kama bixi karaan labadii kale la sugaya warkay keenaan. Labadii kale la sugay. Kii labaad wuxuu yidhi isna arrin cajaa'ib buu sheegay, gabadh baan jeclaa buu yidhi, in adeertaya oo aan raggu say u jecel yihiin haweenka sida ugu badan aan u jeclaa, jacayl xun oo aan fiicnayn buu ahaay, waxaan doonayay buu yidhi inaan maaragtay faaxisho iyo zina ku sameeyo, ayadana waa diid, waxay tiri xaraam ma abadan lagama yaabo. Wuxuu yidhi muddaan markii ay diiday zaman waxaa yimid kulul, waa la abaar, waa la gaajooday, waa la rafaaday. Kabacdi iyadoo miskiinaho baahan gaajo awgeed ayay igu timid, waxay tiri buu yidhi haddaan ogolahay bal waxaad rabto sameeyo, isii wuxuu na siiyey. Markaasaan wuxuu yidhi siiyey 120 dinaar oo dahaba ayaan siiyey si ay iigu ogolaato arrintii horay ay iga diiday. Markii ay ogolaatay oo dabadeed aan isla khaali noqonay oo aaban dusheeda aan fadhiyo ayay waxay tiri buu yidhi ittaq illah, ilaahay ka cabso, walaa tafud alkhaatama ila bixaqihi, khaatamkan ama furahan ha jabinin ilaa bixaqihi, waa guur yani, adoo nikaacsanin, arrintan ha samaynin, ayay igu tiri buu yidhi ittaq illah. Marka tiiba qalbiga iga taabatay buu yidhi. Markaasaan meeshii ka kacay, farahan ka qaaday, lacagtiina kama ceshanin, waan u daayay ilaahay oo arrintaa haddaan adiga dartaa u sameeyey, fafruj cana maa naxnu fiih. Dhagaxii marka ilaahay arrin uu aqbalay bay ahayd horay uga subxaana, dhagaxii meeshii waa ka durkay, walaakin laakiin kama bixi karaan. Kii saddexaad baa la sugaya, kii saddexaadna arrin cajaa'ib loo sheego kale. Wuxuu yidhi ilaahay waxaan soo kiraystay dad ujaro ahoo ii shaqeeya shaqaale, markii shaqadii ii dhammeeyeenna nin walbaba shaqaayadii uu lahaa iyo mushaharkiisii baan siiyey. Nin baa iska diiday waxoogay waxiisa lugay, yidhi war naga tag, waxaan maxayiino isaga tag, waxaan aqi waa tagay. Xoolihiisii, xoogaygiisii uu lahaa, ajrigiisii, mushqaayadiisii, mushaharkiisii maalinta ayaan u kobciyey buu yidhi, oon u midha maalay, cidna kuma khasbin. Wuxuu yidhi
أجركيسي أنتي يا ريت لحقتي يا رأي ولا ها با إلهي وبركيو قيل فربضا إيو لو فربضا إيو أهل فربضا إيو أدوما اللي يسجل فربضا أو أنت صحولا أيو نقضي بريدا بوين وحور يا عبد الله أدي إلي أجري هبدأ يسي وحوقي أن بري سلوغين كعرري مركز أنكو إلي بور ما ركتا قيل أس إيو لو ذا إيو أريغا إيو الرقيقة دوما ذا إيو حاسونا هذا إسكالي قابل مركز شوير بي يا عبد الله لا تستهزي بي هاي يقول جاجاسين أنا أقول جاجاسين أني مسكين أنا حقيقي أني ومشاركي جنسي حقيقي ما لنتي أكون شغل جنسي وحانو للملي ما يقول جاجاسين ما إنتا أدر كي سورنا الحق تياري دي تكتك تيبا كون لشي هذا إسكالي قادان إلي بول مركز شوير فاستاقه ووضا كحيستي أو فلم يترك شيئا شيئا كما تقنع يا مدسنا وانكار غابو من دعا قاس مؤرن حتى النفك ورن أورك أنا فالنفك نيف كان أرجع حتى بل أنت الدلال دلاشي يوحى أبغبتي وقاد بدل كيد مؤنه كل ووضع طويل فلم يترك شيء شيء لمونه كتير أنا أركي ووضع طويل إله يو حدان أنا أرنت أنت أدرت أوسمي أدي أدرت أوسمي محكودا يعني ما أنت هدو حقيقي العقد ولا هكلي يسيو ما عد بقى إيه تصلح ميو كور هيا كني ما أجي هيك كان وحنا حولا إن العقد يسيء ده شيء موجا سكت كادو إلى حقيقي سيوسيو هذا هو مرعتين لكن أذى درتها وأنا رنتها ويا ليه هذا ساي نهاي إلى هم نقفي نقفي فق ما شو أكبح صدق حدين إنه وسكت كذا هذا محاضرة ده برنامج كخصية كواي كي هو رواي سو كي مدول بوه مد عجائب له أو يابلو لكن كي هو له لما دي سوالد مركات سقف فرصته نكاسو حليمة حق أبوين أبو ليمة للوالدين أوامح دي واجبكما قصبكما شرعكما قصبا وإحسانك لنا فريوي إحسانك وفوق ما هو مطلوب منك فرضك أما هو وح وسوء إهراده سميني إنه المهن قا جيسن عبادة قيلين إنه هرمري وعناسي مدام أبيه يأيسحذن وحد باتها كما سوء قالين ولكن حقه ذا أوريه إيخ أرنتا واجبك إسجد لجاي أبيه هو يدي عد كور ليس إنه نعانها سينن أيدي ذين وجبيو مدك له موسى سيحد أمرك وسوق عبري سوق عن السيهن هبين كيرن بوتلنا تاسع أمرك إلهي سبحانه وتعالى رال لك النقضي سببنا النقطي تفريجك إلهي وكفر مرك واحد نقدون يعني كنت ذاله الوالدين حقهما كبير إن نسك إلى لنا حق هذا هدي يكون كنت ذاله لبد الوالد شيء يجعلهن إن النو أظهر من رهدي القر. والله سعوتان حديث في نبي عليه السلام وقتل ما من نتابعية وننتابعية نسحابية ما. صلى سعوتان أمدا وحاقو خير بدن أصحاب النبي. كبعد الجيل ككحي. الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. يعني تابعين تقولون هدي اللي سوقي كل ودت في عنبه كجري. هل إنه صحابة؟ أكتي سمى من كران. صحابة فضل إلهي سي فضل إلهي وقار إليهم مدام النبي لكل من عليه الصلاة والسلام ولكن مع ذلك النبي هنن تابعي وصحابي هين أيو أصحابتي وليب رقو دي أوه وينا وليب سيدنا عمر بن الخطابة وقدر دار موهن ننكا هذا لكل أنتو دعاك دار منه كو دعي ودن بدا في الله كو ويديو ننكا وحالي لابوري أويس القرن والرير يمن رير كاس والقرن أبو كسيهي هل كاسو جوغا هو يوليه وبارئ يه له ام بها هو بها بر بارب يه يدي سو بر يه نينك هدا دركتو دعاك درو ايدن بداف اله ايدن بداف في ويدي ده دم بداف اله ايغا بري سكو دغ ويلا دركتو سيدنا عمر ولي امير امير المؤمنين مركا ايا مركي يمادين كوخي امدادي جيشكا مسلمين تا لما لقد البجري ميل كستيني كي ما دانا أيه ويدين جري والنين ويش ليلا يا يقان إلى أهلي نية قان نوير أنا نكاس كذا مركي دم بوابي من ويش باب ويش هركان باب هذا مو هبل باتها وإهرير هبل متها وهبل هير قبيل كارير كم كسيتها ويش ملو ويلها هو يوم ملدها برس مل هيدو إله مكع فيو إن يرو درهم وكلام كاجه لها هذا مو هنن كي نبي ونقول دردامي باتها والنية ودم بداف له يودي أو حاتنا إلهي وعمر دم بداف وهي اللهم اغفر لعمر بن الخطاب
hadaba wuxuu xaqeed u socotaa dhinaca kuufaan u socdaa. Aan kuugu qoro halkaas si lagu ogaado maqaamkaaga maya hayeelin buu yidhi. Akuunu fii qabraa'i nnaas, dadka caamata naas iyo fuqaradoodaan ku jirayaa waxbay aana gaar ka noqonin, iska kaydaa. Sidii buu uga tegay meesha buu tegay. Sanadkii dambe markii lasoo xajiyey ayuu wareystay dadkii meeshiisa ka yimid, war ninkaa ayaa arkay, annagaa aragnay, wuxuu ahaa nin, waxaan aragnay bay dhaheen ninkaas aweys weyn, oo xaaladiisay ahay waa kaana radfa almataac, yacni nin miskiin ah oo tabar daran oo taag daran bu oo waxbaana haysani buu ahaa. Markaas uu sheegay Sayidina Cumar, war ninkaa iska ilaaliya, ninkaa waa ninka nebigu uu nagula dardaarmay, haddaan aragno inaan nidhaahno nooda ilaahay dambi dhaaf noo weydii, ee ninkii arkow sidaa yeel kuwii baa noqday. War bal kaale amiirulmuminiin baaba yidhi ninkan nin khatara weeye, bal ilaahay noo bari. Markii dadku ay ogaadeen waa isaga tegay, ma doonayo meel lagu ogyahay inuu joogo. Nin saalix buu ahaa, waxaa caadadiisa ka mid ahayd baa layidhi, salaada subax markuu tukado meeshiisa kama kici jirin ilaa duhurka, haddana duhurka markuu tukado meeshiisa kama kici jirin ilaa casarka, hadda casarka hadduu tukado ilaa makhribku haddana fadhihi jiray, makhribka hadduu tukado ilaa cishahu fadhihi jiray, cishaha markuu tukado meesha unbuu fadhiya hadda ilaahay xusaya. Markaasuu kacayaa gurigiisa gaaraya, isla markii haddana meeshuu kusoo noqonaya. Saasay caadadiisa ahayd baa leh, nin saalix u ahaa oo ilaahay baari u ah, hooyadiisna baari u ah. Laakiin meesha la tilmaamay maxay ahayd? Huwa biha baarun. Ninkii doonaya marka inuu liibaano aabihii hooyadii baari ha noqdo, wiilashan yaryarka oo dhallinyarada khaasatan wadamadan ku koray, haddii hadda isku af bama dhihin, hadday afkayga garanayaan yaa isku af ma dhihin, hadda inaan ingiriiska bana doonaan umalaynaya si kale male. Yaa haddii aan is af garanayno waxaad yeelaysaan dadkan oo aad u timaadeen oo gaalada ah, dadkan markii hore buu aniga idiin sheegay xaqii ilaahay mayna baran, rabbigoodna umayna mahadnaqin, saas awgeed aabbiyo hooyo uma mahadnaqayaan, biru lwaalidayn agtooda ma yaallo, ma yaallo biru lwaalidayn. Ixsaan caama waa iska leeyihiin oo iyaga dhexdooda ay suu ixsaanaan falaan. Beryo hore aan ka fiirsaday oon ii anigu waxaan waaye baan idhi, nin weyn oo da-ah oo nin dhallinyaro ah oo uu dhalay gacanta uu hayo wadada uu wado waa waay kadalik islaan gabowday, yani gabadh yar oo dhallinyaro ah oo islaan gabowday gacanta hayso oo wado oo gaaladanana waa la waay, anu ma arkin, ma aqaana aragteeni kale. Marka mid baa igu yidhi marmar baad arkaysaa, dadkan aada u kala yaqaan, wuxuu marmar baad arkaysaa, markaad aragtana ha u qaadanin inuu ilmihiisa, ilmihiisa maaha, meesha dadka waaweyn buu ka shaqeeyaa buu waxaa la amray buu yidhi inuu soo warwareejiyo. Laakiin ma dhici karta buu yidhi nin dhallinyaro oo aabihii gacanta hayo oo da-ah ma arkaysid buu yidhi, ama hooyadii oo da-ah gacanta haya ma arkaysid buu yidhi. Uma suu badan, umana qalmaan. Yar dhallinyaroo taxi Maraykan bari aan joogay, Maraykan taxiile weyn Soomaali ah, wuxuu yidhi islaam baa taxiga soo fuushay, da-ahoo gabowday, dhakhtar igee bay tiri buu yidhi, meel isbitaala aada u fog waan geeyey. Markay ka degtay waxay u tiri buu yidhi bahalkan xisaabta cadaad ka tiriya ha joojinin, isub ilaa aan kaaga soo noqdo, anaa iska bixinaya, wax badan iga maqnayd buu yidhi. Ninkeedoo da-ahoo gabowgo dhakhtar ku jiray soo booqanaysay, markay soo noqotay haddana waa soo kacay gurigeedan kusoo celiyay, lacag badan oo 100 iyo ziyaada ayaa kusoo baxday. Markaasay lacag karoo fara badanna igu dartay. Markaasaan idhi buu yidhi maxaa kugu kalifay arrintan, la ii sheegi kartaa? Yacni taxiga waa iskaga siideen kar, taxi kalaad qaadan kartay, maxaad lacagta isugu badis? Markaasay iyadoo aada u tiraanyaysan bay sheeke ii sheegtay, waxay tiri anigu horta ninkaan soo booqanaya ninkaygu ahaa da-a meeshuu ku jiraa dhakhtarka, wiil iyo gabadh baan leenahay. Wiilka iyo gabadhaas sanadkii waxay noo iman jireen, marka oo Christmaska meeleen ayay noo iman jireen, tuulooyin agteenay degan yihiin ma aragno, markaasay noo yimaadaan. Marka maalintii dhaweyd oo hadda ugu dambeysay, markii ugu dambeysay way ila soo hadleen, mid walba gaar buu ila soo hadlay, hooy waa imanaynaa laakiin lacagta adaa bixinay, waa kuwa imanaynaa imaatinkaas waa kaa iibsanayna, waa lacagta kusoo raacayno tareenka ma waxaan adaa bixinaya, raalli baan ka habeetay anaaba abaal ku qaba inay ii yimaadaan oo wax kasta bixiyo. Maca dalika imaysan imanin. Markaasaan go-aan ku gaaray inaan qalbigayga ka saara inay jiraanba kuwaas,
sidaas awgeed dhalinyaro kasta oon arko hadda waxaan jeclahay inaan ilmo ka dhigto oon isaga ilmo ka dhigto oo waxaan haya aan siiyo tanna qaado oon lahay tanna ku darso iska tag saas ay ugu tiri marka waxaan ka wadaa ha ku dayanina dadkan maadaama xaqii ugu weynaa oo xaqullah haysan haynin xaqulwaalidaynna ma hayn karaan umaba samaysnaba saas awgeed waalid waxaan aada maqlaysaan ama iskoolka laidiin sheegayo in waalidka lala doodo ama maaragtay maaragtay lala hadlo ama ha yelina idinka daa'ima ixtiraam labada waalid ixtiraam baa laidinka rabaa inaadan kor u fiirin hadii goor madaxa inaad ka dhunkataan gacanta ka dhunkataan subaxii markaad sii baxaysaan iyo markaad shaqa ka soo noqotaan iskuulka koo waxaad ka bilowdaa adoon meel tegin meel kale geyn aabaha iyo hooyada madaxa iyo gacanta ka dhunko waa ku libaanaysa ilaahay baa kugu jeclaanaya subxaana wa tacaala kelimad xunna weliga ha ku odhan kelimad xun weliga ha ku odhan ayay shay ku dhahanna waa yahay dhe waa arrin runtii marka lagu hadlayo afka ka sahla laakiin dhaqankeedu iska dhib badan yahay ilaa man yasara allahu lahu khulaasatu lkalaam warkii haddaan soo koobo ilaahay jala jalaaluhu waxa ugu weyn ee loogu dhowaado waa in isaga la caabudo subxaanahu waxdahu laa shariika lahu isaga loo mahadnaqo waxa ku xiga xaqulwaalidayn baa ku xiga su-aasha ugu dambaysa marka aan kusoo khatimayno nin baa su-aal weydiin kara odhan kara anigu hadda yani aabbiyo hooyo waa iga tageen waa dhinteen ma joogaan marka maxaan samayn karaa aabbahay hooyaday oo aan jeclahay inaan u ixsaan falo wax ixsaana wax baarinimo a ma igu hadhay mar hadday dhintaan su-aasha iyada waa laga jawaabay nebigaana ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam wa min xusni lxad su-aashaasna horay u dhacdo nebigaa la weydiiyey nin baa weydiiyey aabbaha iyo hooyaday waa dhinteen wax baarinimo hadhay oo aan u baari fali karaa oon ixsaan fali karaa ma jiraan haabuyi horta hadday nool yihiin dee waa aduu ixsaan falaysa booska la gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa in nin nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxaan rabaa inaan jihaadka ku raaco jihaadka inaan ku raaco jihaadka shayga ugu weyn hooyo ma leedahay hooyadaa ma nooshahay waa laba waalid ma leedahay haa fa fiihima fajaahid orod iyaga maaragtay kusoo jihaad marka khaslada ugu dambayso ah labadaada waalid haddii ay dhinteen oo adduunka aysan joogin ma loo ixsaan fali karaa haa waa loo ixsaan fali karaa waa loo baari fali karaa nebigu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam biriga aada u samaynaysa aabbaha iyo hooyada oo tegay kow waa in aada u ducaysaa beerinimaday ka mid tahay walidaalika dad wanaagsan qaarkood dhaqankooda waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi salaad kastoon ka baxo rabbi kfirlii waliwaalidaya kama tago labadaada waalid maqfiro ilaahay u weydii kow arrinta labaad inaad u ducayso biraxma istikfaar damidhaaf raxmad ilaah u naxariisa aad tegaad had iyo goor arrinta saddexaad inaad sadaqo u baxsato sadaqa bixi u niyo iyaga way gaadaysaa ilaahay baa gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala sadaqadaas nooc kastay noqon kartaa ma aha shardi in oo maaragtay aada xoolo qasho oo dabadeed xoolaha marka iska dhaqanna waxaa iska jiray berigii dambe ay soomaalida meel ka keenin ma aqaano xus iyo waxa la yidhi aabahay baan xusayaa hooyaday baan xusayaa oo kada ayaa iska jiray asalkeedu waa saxiix oo inaad intaad cunto samayso xoolaha intaad gowracdo masaakiinta ugu yeedho ay dhargaan oo ma garanaysaa ay duceeyaan oo aabbaha ama hooyada aada thawaabka u niyeysato weeye aslul masala waana sax wax ay ku jirtaana male laakiin in dhaqan lala eegto oo meeshii dad masaakiina la siin lahaa dad iska wa aragtay dheregsan meelaha looga yeedho oo xaflad oo kale laga dhigo oo taas ayaan sharcigu uusan ogolayn meelna aan ku qotomin laakiin inaad adiga adaan weliba xataa waqti u samayn sanad kasta markuu dhintay maxaa qasab ka dhigay ay waqti oo aada wax heshid sadaqa la bax sadaqadana daa'iman tan daa'imkay mutawaasilka fiican sadaqa jaariya masjid la dhisayo ceel la qodayo biyaheeda la cabayo xoolo nool aad bay u fiican yihiin haddaad intaad iibiso dad masaakiina oo badiyihii joogo kale aada maaragtay ku sadaqaysato intaa ay nool yihiin ama wax daaqayaan ama wax sii dhalaan ajir aabbaha iyo hooyadaa u socdo weeye fii qabrihima oo nuur u dareeraayo waa wax weyn weeyaan baa lagu helaya kow waxaa kale oo uu ka mid ah biri lwaalidayn bacda wafaatihima markay dhintaan in hadday dardaaran ka tageen dardaarankoodii aada meel mariso dardaaran bay ka tageen dardaarankii ay ka tageen fuli arrinta shanaad waxaa weeye
saaxiib bay lahaayeen. Waxaan soo iloobay silatu araxim, silatu araxim, raximkii ay isku kaa xiriiriyeen iyagu, xag hooyo ama xag aabo inaad xiriiriso. Birilwaalidaynta bacda wafaatihima bay dhimashadooda kadib bay ka mid tahay in raximka aad u ixsaan fasho oo silatu araxim de waad garanaysaan waa wax aan ma garanaysaa yani wax koobi kara ajirkiisa iyo khayrkiisa uusan jirin. Oo xataa nabigu yihi ninkii doonaya in cumrigiisa loo kordhiyo loo barakeeyo risqigiisana ilaahay waasic uga dhigo raximkiisa hasle ha xiriiriyo. Marka raximku wax weyn weeyaan. Maxaad u xiriirinaysaa labadeeda waalid awgood, leanna raximka la maydaan isu timaadeen iyaga isu kinkeenay. Arrinta ugu dambaysa waa sadiiqoodii saaxiibka la ahaa, aabbahaba nin saaxiiba lahaa ama hooyadaaba qof saaxiibada lahayd, had iyo goor isla socon jireen oo isjeclaayeen, iyagana inaad u baarinimo fasho meeshii aad aabbaha iyo hooyada u joogi lahayd iyagana u joogtid oo aad xusuusatid. Xataa haddii ay kaa fog yihiin ama waddankii ay jiraan, had iyo goor aad ku darsato dadka aad magaranaysaa marmarka qaarkii wax u dirayso ama aad ka farxinayso inay kow ka galaan, leanna aabbaha iyo hooyada bay saaxiibkooda ahaayeen. Fasuhli suxbatihima baad ilaalinaysaa, birigooda ayay ka mid yihiin. Waakhiiran nadcu llaha tacaala, ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa waalidiinteena inuu dambi dhaafo galabtaa insha allahu galbaha ilaahay ka mida wadamadeennina habeen ah ee barakaysan min cindihi in ilaahay subxaanahu watacaala fadhigaan isugu nimid awgeed ilaahay subxaanahu watacaala aabayaashiini hooyooyinkeen naarka koriyo oo jannada uu geeyo. ilaahay waxaan ka baryaynaa inteena meesha joogta iyo intana dhegaysanaysa iyo inta hadalkeenna la socota kii aabihii hooyadii ay nool yihiin ilaahay inuu baarinimada waafajiyo, aabihii iyo hooyadii kii ay tageenna in ilaahay subxaanahu watacaala uu naxariisto khayr uu siiyo ayaan ilaahay ka baryaynaa. caruurtana ilaahay baari ha nooga dhigo, saalixiin allah ha nooga dhigo, ilaahay ha noo hanuuniyo. ina allaha calaa kulli shayin qadiir. allahuma salli calaa muxamadi wacala aali muxamadin wasalim tasliima kaiira. wasalaamu calaykum waraxmatullah.